wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore u goone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninkii aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciye allay leeda adiga moogu hurde maqana joogatahe soomaaliya waa mashruu soomaaliya waa mashruu waxaan maqli jiray nin yiri bayel bayel hadduu aadna ka hor yiri adaa moogu hurde soomaaliya waa mashruu isaga mashaariicdiisi dhammaalaaday hadda war antun war imeen daldal ninkii sheega ma dhaafta weeye laymis kuwarto wardaynti balaafi warwarkaa naga dhexgelinayna dhageysta maanta madaxweynuhu wuxuu saxiixaa la yiri sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa baylena wuxuu yiri sharciga hadii la saxiixo soomaaliya horumar bay gaaraysaa shirka loo jiraayid oo maanta qabtana wuxuu yiri sanadka soo socda shirka maraykanka lagu qabanayo deyntii soomaaliya waa looga cafinaya maalin horena shir jiraayid uu qabtay wuxuu yiri afar sano kadibaa deyntana laga cafinaya marka waxaan ku jahwareeraa ayaantan mashaariicda bayle iyo bareesyada faraha badan u qabanayo waxaan maqli jiray beeni maxay tale booromaan ka yimiye marka adeer bayle qoladan gudhuugaa u beenta ku maaweelinayay annaga shaqada uu noo hayaa aad bay adeer u wanaagsan tahay magaalada Hargeysana wuxuu ka dhisayaa qasri lagu wareeray qasrigaasna waxa loogu magac diray xamardiid adamoogu hurde soomaali waa mashruu soomaali waa mashruu war laga tag soomaali maahane muqdisho waa mashruu maalkeeduna waa xalaal dambiisha waa ka buuxsanta adeer muqdishadiina dooni mayne baylana uma baahne qarankii Soomaaliland cirkaas u maraya suuudigaana aqoosay passport Soomaaliland hadaw beeni maxay taraysa booromaan ka yimiye waxaan u maleeynaa suuudigu shidaalka Soomaaliland buu rabaa markuu shidaalkiisii ka gubta waa ka yara qoonsaday waradinka aaminay haduu odagu riya awdal u daaqiyo in yar uu arisisto aqal meel yar ka taagtay eedmi yaa arintaasi lan yaa udur musuqmaasa koob aan jarna uneeb in badan agaasi minaan lahayn waan adab laagi oo idmo koodana wariga madaxweynuhu markuu tartamay wuxuu ballan qaaday in yar musuqmaasa cid lagu arko inta laaba laga qaadayo maanta wuxuu saxay sharciiga la dagaalanka musuqmaasuqa marka afkiina cishada la ka bilaabay qabashada madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo ninka saxana leh sidka maalay sidka leeriga si doonayo kaniga sarre aaday kugu santahay meerta sidee ruuxa sugeyn inay si kartiyo inay subax ma meel ku saleysan tahay ma ku saxata warwar ma haysane wasiirku xogaanka xanaanada xoolaha waxaasile yaa ku sheegay warwarkana dhaxgelinne wuxuu yiri faragelinta lagu hayo maamul goboleeda oo tagalmada ugu dambeeyso ayaana aad u carooday dhigi baa igu karay kadibna inay saxsilaan go'aansade warnigu saw dawladda wax faragelinaysa uu sheegay kama mid ahayn maxaa ku dhacay warniga abay saxsile waa wala soo daayay haddu faragelinka carooday markii waxa farso mareeb ka tagay ma dhaweyn masuulkii fashila waa shitaa fuux siyaasi ah marka ma taasa nagu cusub warwar ma haysiine jubbaland warween ayaa ka yimid meeqiilo meeqiilo war waxba gadimeenina kaptaankii la oran jiray dhirrade war cusub ayuu keenay wuxuu yiri dawladda Jubbaland waxay ugu amartay in aan raali gelin ka bixiyo gafkii aan u geystay qeyre laakiin madaxweyne Farmaajo aan raali gelin ka bixin oo aan si kordhiyo gafkiisa war la gaasay may baari jiray ahay dhaka weyne dhaka weyne Jubbaland waxay moogtay wixii Farmaajo fakaro in qeyre fuliyo marka taas uu waan inay kala fadlilaan war ma mooge 4.5 ay ku kala furfurayaan war hadda kor waxa la yiri waxaan fahdiye farmaajo ogeyn ma fulin khayr ah fudan taabid markii erga laga qaadiyeen ogaada taas war markii guura xilka laga qaadaa oraahda ay soo baxday warnimay uusan wal mooshiideen kulay tun yar yar garaday ilaa magaabiya sheegasaana odaygii ruuga adaa hayay 70 jir ka hayay jawaari la raaysiin leen degdeg leey maragna goortis leen gobadi war maanta laba wariye laba oo kale yiraahdo ama Cabdul Qadir oo kale Cabdal Sooke la kale yiraah oo cabanayaan arkay war oo kale yaalka goraday haano aboodiyo aman dheer dhamaatay tan dhamaatay raayanga war ilaahay ayaan waxa jirtay inaga joog waxa ayreen magaceena ayaa dad duuriyaas ka dhigay dadka ku wareysteen marka waxay dhahayn saxaafada waxa soo dhaqashay balaayo suxun u qaraabta ee halis ka ilaaliyo xildhibaankii la wacana cidda wareysanayska iska hubiyo oo kaalay ma
magacooda waxa lagu doonaa ama okay ba war okay hadii okay leena waa okay laakiin adoon okay ahayn hadaa tiraadi okay baan ay okay noqon mays war laba okay kaliya ma hadalka magacooda lagu qaraabtay ee wariyal badan baa la sheegtay sidaan la suudhaamo waxa laga daayay magacooda rag ee lagu qaraabanayo waxaan u fahmay saxaafada dadan okay ahayn baa soo dhaagalay okay hal iska dhig ruuxmad qanaane gabayga soo saar dhageysta inta aan qaranku ciid degelin qabiilkuna aad ka tagin anagu calan baa lahayn difaac iyo ciidan adag adkeena inaan la cunin cid kale noo caga jugleen ayaan aan ku ahayn ciisiga iyo sharafkeena lumay shakhsiga soo celin kare naciil tiraya rabnaa ee ilaahay ka cabsado codkiina hasiinna ku yara noo cadibay ma doorashada gudmud baad ka hadlaysaa warabaanka warka oo sheegay ma taqaantiin warino askari hayay wiliba military hayay in badan dalka difaacayaan in sheegay war askarta gabayda inay farabadan yihiin anuu waa ogaaday general ahmed ciriiri ayay igoo reeyay oo naxariiste general inda hadda ay igu xigay general war sama gaawan arko ka daran waa farabadan yihiin war general abwaan faray gabadha loo marantay war war ma haysiine amerika al shabaab ayaa hadlo wuxuu yiri keen badda soomaaliya ma qaadan karto haday qaataan luguma qabsan kara ayuu yiri war ma dhayna wuxuu yiri maxkamada wixii ka sabax ma aqoonsanin war amirku ma waalan yahay dadkii uu laaynaya sidee bad ugu dooday war wuxuu ogyahay inaan taariikhda qorin oo aanan kala aqoon qofka noo dooday ka naqalaya war amirka sheegaysan soomaaliya kiya ma kala jacle waan la yaabay afghanistan arin ka socota daariba waxa la yiri markii maraykanku wadaalka uga baxay ku qof bay dileen baalay oo afghanistaniyiina waa ina dheen haddii wadaalka ka baxay dadkeena waa laaynayna marka shaaba waxaan ka baqayaa inay yiraahdaan hadaan kiya badda loo dayn waxaan u dhigayna laaynayna warimay aan waxaan ku riyooda xalay in la yiraahdo nuur diirsha xuseen abwaan bacad loo gabyaya wuxuu yiri caruur waayo aragaya hadday kula dardaarmayso sida madaxda soomaalida ee been ku hadashay wax la yiri samah mahdu waa kaadisha gabaye aqoonyahan batraanaya hadduu jaahil kugu sheego inaad ceel biyo u doonatuu kugu dhaliilaaye markaasaad xishoodkaa dartiis oon u dhimataaye culimmana taraan baa u weynsaan isleeyahaye iska daa caqligii kaa maqnaa xooluhu u galaye xigmadna afqalaad bay rabtaa inaad ku sheegtaaye waddankana nin soo kala barto daalan baan ahaye qof kismaayo joogaa hadduu xamar abaaraayo cadaaduu ka soo raaci jiray doonta weligiisa murtidana haddaan soo wadwado ama sadheereeyo caafimaad qabkaygaan ka baqiya inuu yaraadaaye intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin war musuqii ugu weynaa imaaraadka uu ka dhacay war ma haysiine amiih meel cadcaday war waxaas waa yaryihiina naga aamus naaga ninkeedu waxay weydiisatay inuu furo isagana wuu jeclaa oo ka diiday furriinkii habeenkii dambe isagoo hurdaayo ayay moobeelkiisa inta qaadatay farriin uga dartay moobeelkeedii farriintaasna waxay dhahdaa hebel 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 waxaan ku furay saddex dalaaqo saddex mar ayaan isku dartay kadibna maxkamaddii markii la tegay farriintii moobeelkiisa u soo diray ayay keentay sidaasay ku fasaxantaa maxkamaddu xukuntay warkaaga waxaan u fahmay dulmi aad soomaalida dumarkooda ku dirayso marka waxaad rabtaa telefoonadan inay qaataan oo iska kaayeen furaan adiga kuu kabnaato war naag isfuraysa ma rabne mid isxiraysaan rabna inoo boos badan koobinaawyan in sheegdi war boos kama bannaana annaga ogeyn midda afraad markuu aroosay dadka yuusan beelu sheeg warna miyow may baa dheegay masar binaambaki husni mubaarak lagiridi iyo siisi hatala kuweda yaya xay tahay masar iyo siisidan xamar ku taalay isuma dhaweey xaalisu keenay war waxaa dhintay waa salaax ibnu baadiya fanaankii reer suudaan allah u naxariistee warana may baa kaa suusaday ciina sabr kullal umr injinu re injinu e tamam allah ya rahma aruna waxa ku xusuusta fatal hawan war somaliya tosoro qaaday markaa ninkaan u maleeynaay war waxa dhinta waa madaxweynuhu hore tunisia sayna abidin bil ali tunisiana waa ka faa'iiday gugu carab oo waa halka wadanka dimuqraadiya maanta doorasho madax banaan ku dhacdo marka masar ha banaan baadama iska dhaaftay ugu taal war somali ha u keenay banaan baxay saasa ka gala diga liig colaad lagu daadsiyo dagaal la isku dhameeyo naf iyo maal ku dhumaan iyo dhaawac aan bogsaneyn iyo naafo hoyga dhex taala dadku waa ka dhergeel balaayo dilse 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 bal